waxaa rabnaa inaan idiin sheegno reer jubbaland marxalado badan bay soo mareen. 2 Oktoobar bay ahayd maalintii magaalada Kismaayo la qabtay. Maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya iyo dhibaatada la soo marana qof waliba wuu garanayaa. waxaan soo maray oo digeeshiisiin la waan garanaynaa oo maxaa keenaya jubbaland waxay tusaale u tahay soomaaliya, waayo waa meel mujtamaca soomaaliyeed kulligeed uu degan yahay. khilaafka soomaaliya rayaadiyan aan odhan karna meelaha aasaaska u yahay ka mid tahay. taasaa waxay keentay inaan raadino heshiisiin, dib u heshiisiin, isku xidhid, isku keenis ayna tahay waxa aasaaska oo jubbaland dhismaheeda. oo aad garanaysaan markii ay dhacday doorashadii middaan ka horreysay, xataa intii culays aan la kulannay iyo wixii aan kale ka soo maray sibay ahayd. sidaa daraaddeed maanta reer jubbaland waa mid, waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo wax sheeganaysa inaan la hadalno, la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno. in fikirka lagu kala duwan yahay dhibaato ma aha, laakiin waxyaalaha qaarkood ma aha wax laga gorgortami karo ama ay cid kale samayn karaysa ma aha. maanta doorashaa dhacday jubbaland, doorashadaasi way dhacday, ma aha wax laga wada hadlayo. shacabka reer jubbaland iyagaa doorashadooda samaystay, se u samaystay baana u dhacday. dowladda federaalka maalinta ay doorashadu dhacday waan u jeedinay baaqa, aan u jeedinaynay oo aan doonaynay inaan dowladda federaalka iyo jubbaland ay ka wada hadlaan waxyaalaha laysku hayo, laga wada shaqeeyo waxa danta guuda, laga wada shaqeeyo isku aragti laga noqdo soomaaliya marxaladay ku jirto sidii looga gudbi lahaa. ma noqon karaysa dowladnimada soomaaliya fikir qol ku urursan oo qof uu leeyahay aniga aydi oo wax dadka ka baxaya, shaqsi ma odhan karo, shaqsina ma keeni karayo. waxaan u baahannahay inaan ku wada hadalla amaan ku heshino amaan ku wada soconno waa dastuurka waddanka u yaalla, ama ku federaal ha noqdo oo dowladda dhacaa ama kan state-ka ha noqoto, isagaa wuxuu yahay waxa dadka hagi karaya. laakiin tacbiir ama fikir qof leeyahay waxba laguma samayn karayo. soomaaliya waa inay marxaladay soo martay, dhibaatadaay soo gaadhay, meesha ay ka soo baxday, doodaha ku yaalla. sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan u sheegno dowladda soomaaliya inaan wada hadalno oo xal soomaaliyeed la gaadho oo dadku wada hadlaan. waa waxaa lagu gaari karaa horumar iyo midnimo iyo meeshaan u socono iyo hogaano. maanta markaan ka soo qaadno shabaab, 2 sano ka hor awooday lahaayeen, maanta 3 good ay ka laba laabatay. maxaa keenaya in lala dagaalamo waxaa looga doorbiday dhaqaalihii iyo ciidankii iyo wixii la sabay laha kulligood in waddanka dib loogu celiyo lagu burburiyo. dowladnimadii soomaaliya waxaan isleeyahay way marin habaabsan tahay. mas-uuliyadda maanta jirta waxaan leeyahay dib uga noqdo xisaabtama oo fiiriya oo shalay meeshaad ugu timaadeen iyo sidaad ku timaadeen iyo waddanku meeshu marayo iyo meesha abtaanad kaga tagtaan dan fiiriya oo waxaad garataan wada tashi, wada shaqayn, isfahan, walaalow, intaas wax lagu qaban karaa. qofna fikir uu leeyahay oo gaara waxba kuma samayn karayo. waxaa maanta jirta lasoo gabagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kale oo Somali Partnership Forum la yidhaah. kii ugu dambeeyey xabar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa July iyo meesha uu ka soo baxay 2015-kii iyo waddanku marxaladda uu xilligaa marayay. maanta waxaad arkaysaa waa la qabtay shir baa la qabtay waa layidhi. waxaa laysu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyadii waxaan filayaa Puntland iyo Jubbaland labadooda ka maqnaayeen. waxaa laga hadlayaa waa dan soomaaliyeed. dad Soomaali baan isu keenayaa kolba inta ii joogtaa soomaaliya nafalaadeedana waa intaa wax saxa maaha. waxaan filayaa shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa beesha caalamkuna. beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inaynu wajahayno waxa dhabta ee taalla, in wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso. waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta daynta cafiskeeda qof walba soomaaliya dayn lagu leeyahay ay tahay, arrinta la dagaalanka shabaabka, horumarinta waddanka la gaadhayo, waxaasoo dhan
aan ka wada shaqayno. Waxaan dowladda ka wada hadalayaa meesha laga hadlaa. Waxaa laga hadlayaa diyaaradaha ha la xiro, dadka ha la goobeeliyo, hooyada umusha adeegyada ha loo diido. Garoonka waxaa soo maray qof kismaayo ka tagan, waxgeed ka timi, viisa loogu dhufanayo ama waxyaalaha loo baahnay la weydiinayo ama waddan kale laga dhigayo. Waxa ay raadinayaan waxaanan mar raba qaadanayn oo ah jibalaani inay tiraahdo si kale aan u tashan inaan soomaaliya xal baan ka yeelay. Maya midnimada soomaaliya annagaa u taagan, annagaa keenayna, annagaa ka shaqaynayna, cidna lagama gabanayn insha allah. Waan leeyahay arrintaas dib ha looga noqdo. Dowladda soomaaliyeed xaqiiqada intay mas-uuliyiintooda kusoo noqdaan, xaqiiqada ha fahmaan oo waddanku meeshuu ka yimidna ha garteen, meesha uu u socdana waa inay gartaan. Waxaan aad uga xumahay mas-uuliyiin intii laga xaniyo safarkii la yidhaahay meesha ma tegi kartaan, bal shacabka la cunaqabatay inay iska daayay. Maanta waxaan dhageysanay Sheekh Shariif oo ka hadlaya 2006 garoonka markii aan furaynay maxkamadihii ee mas-uulka ahaa iyo sidii loo furay iyo sida ahay in la yidhaah maanta garoonkii Kismaayo ma aadan sidoo kaga baxaysa oo garoonka waa la xidhayaa odaha moosifa. Waxaan soo dhaweynayaa isbahaysiga odayaashii siyaasadda iyo axsaabtu ay isugu yimaadeen Muqdisho ee ay ku baaqayaan badbaado qaran, weli waddankan la badbaadiyo. Waan ku darayaa weliba baaqooda in la xoojiyo, in Soomaali la isu keeno, in la qabto shiriyeyno badbaado qaran. Waan soo dhaweynayaa, aad baynay muhiim u tahay dalkaani dadka ka naxaya inay isweydiiyaan meesha u socdo oo arrinta iyadaa ay ka fiirsadaan. Waxaan soo dhaweynin amniga, waxaad garan karaysaan maanta meesha uu marayo iyo xaaladiisu meeshay taagan tahay. Waxaad garan karaysaan amnigii waddanka ee laga shaqeeyay iyo shaaha in lala dagaalamo. Waxaa laga doorbiday in la furfuro ciidamada, in shabaab hubka loo geeyo, in wax waliba gacanta uu ka baxo. Waxyaalaha qaarkood oo dhacaya wax saxa ma aha, wax dowladnimaha ma aha, wax waddankaani uu kusii socon karayo ma aha. Waddankaani waxaan isleeyahay in gacmaha la iska qabto u baahan yahay. Maanta sidaan waxba kamasi socon karaan. Aan u soo noqonno dhowrkii maalmood ee isu dhaweysa, inta qarax iyo inta dagaala dhacdoaad garanaysaane, in shacabka laga badbaadiyo dhuwaayada oo waxa dhabta aanu ka hadalla intaan usoo jeesanno amniga aan ka wada shaqayno ha layska daayo waxa maanta laga shaqaynayo iyo waxa aan maanta ka tirsanayno. Arrinta federaalku 2015 markii uu dhacayo shirkii kan noociisa ahaa xamar uu ka dhacay, waxaa wada fadhiyay dowladdii oo dhammaystiran oo baarlamaankeedii iyo madaxdii oo dhan leh. Maanta dowladda la rabay inay federaalka sii xoojiso waxay maraysaa aadgaaltaan raayada qaarkood oo la yidhaahdo confederaal oo kale, oo hadda sida dowladaha imaaraadka keliya ay u dhisan yihiin, inay dadkii Soomaaliyeed qaarkood ku fakarayaan nooca federaalku inuu sidaa noqdo. Soomaaliduna waxay wax badan ka fakaraysay oo laga hadlayo in badan oo ka mid ah dadkii horaa waran maan federaalkani dani loo ahayne, aan hal waddan oo sidii sii horaa oo dowlad santara oo sidaa aan ku soo noqono, wax dad badan oo Soomaali ay ku fakarayaan bay ahayd. Laakiin haanta haanta arkaysaa biyo ma celinayso. Marka la arko nimankan say u fakarayaan iyo caqliyadda maanta cidda mas-uuliyaddaasa ku jirta say tahay, miyayna u muuqanayno dadku inay wax kale qalbigooda kusoo dhacaan oo dareen kale ay qaadaan? Way ku soo dhici karaan, laakiin ma hadda kuma fakarayno kuwana soo dhacaysa. Waxaan rabnaa in dib loo noqdo oo dadka Soomaaliyeed maanta sida uu hoggaanku u socdaayo si saxa maaha dib arrintaas looga fiirsado. Haddii la yidhaah dhaqaalaha waddanka ka soo baxa, haddaan la helin isla xisaabtan maanta dhaqaalaha waddanka la keenaa, deeh waa jirta beesha caalamku ay bixiso waxbarasho leh ee caafimaad leh, tababare iyo ciidamo leh, waxaasoo dhan waxaan umalaynayaa. Anu markaan Jubbaland ka hadlay labadii sano ugu dambeysay ee dowladdan ay jirtay, waxaan odhan karaa waxaasa idinka soo gaaray ma jira hala yaraatay. Wax kastoo Soomaali ka dhexeeyey oo la bixiyo deeqa ah uu soo gaaray dowladdaasay ku ekaan mana soo dhaafo fila Soomaali ay ku egtahay. Waxaa hadda ay uga sii daraan nabaatan markii loo doodalay hay-adii Soomaaliya lagu soo celiyo. Maanta cunaqabatay inta loo geystay arkaysaan
waana xaq ay isteegyadu yeelan doonaan oo ay leeyihiin inay hawada qaybtooda ka maamulaan. Haddii ilaahay ilaah wayna iman doontaa inaan dib uga hadalo oo la isweydiiyo, ma lagu aamini karaa hawada Soomaaliya iyo wax ka sii weyn oo Soomaali ay leedahay dhibanka maanta mas-uuliyadda waddanka haya ee nooca u fakaraya? Waxaan isleeyahay wax lagu aamini karo lagumaan hadlayn karay. Kusii dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo Jubbaland shalana wada hadal iyo nabadoonnimo iyo isu keeni Soomaaliyeedba ka shaqaynaysa. Maantana waxaan diyaar u nahay dowladda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax naga tabanaysa inaan wada hadal la galno. Cid kasta oo reer Jubbaland oo tabashan ku jirta waxaan rabaa inaan hor fadhiisano oo la xaajoonno oo isqancinno. Jubbaland marna kama weynaanayso inay dadka la tashato nabadda ka shaqayso. Aan middaa isugu nimaadno oo taaha la helo. Rag walaalo wuxuu ku dhaanaa ma jiro. Wada tashi, iscaafis, wada hadal, istaxgelin, islaamigelin, intaasaa dadka deeqi karayseen. Dowladda Soomaaliyeed wada hadal waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wada hadal baan diyaar u nahay. Jubbaland iyadaa xaq u leh dastuurkeeda, iyadaa xaq u leh doorashadeeda, iyadaa xaq u leh ciday dooratay inay hogaamiso, iyadaa xaq u leh inay ka taliso masiirkeeda dowladda federaalkana xuquuqda ay leedahay. Marna inaanan diideynin dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Aan ku wada hadalno miiska wada hadalkaan isugu nimaadno innagoo Soomaaliya oon cid kale inagu dhex jirin oon cid kale loo yoodin. Hayna xakan inoo marnay dastuurku. Haddaan doorasho ka hadlayno innagu aan ka wada hadalno 2027 haddaan ka wada hadlayno, haddii siyaasad kale laga wada hadlayoba.